baarlamaanka maamulka puntland ayaa maanta waxa ay soo dhammaystireen xubnaha maxkamadda dastuuriga ee maamulkaasi warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga salebaan xaaji axmed raagi dowlad goboleedka puntland ayaa maanta waxay si rasmi u xaqiijisay dhammaystirka dhismaha maxkamadda dastuuriga ee maamulkaasi uu yeesho sano kadib oo markii ugu horeysay oo ay puntland yeelato maxkamad dastuuri ah fadhigii maanta ee baarlamaanka puntland oo dhowr ajanto oo kala duwan la horgeeyay waxaa qayb ka ahaa fadhigaasi maanta oo lagu ansixiyey islamarkaana lagu dhaariiyey xubno afar ah oo ka mid noqonaya maxkamadda dastuuriga islamarkaana ansixinta xubnahaasi ay ka dhigan tahay in lasoo dhamaystiray dhismaha maxkamadda dastuuriga ee puntland xubnahan garsooreyaasha ee maanta codka la siiyey isla markaana xarunta baarlamaanka lagu dhaariiye waxay kala ahaayeen garsoore ismaaciil cabdulaahi cilmi garsoore aadan cumar maxamed garsoore axmed xuseen maxamed soomaali garsoore cali cabdiraxmaan maxamuud qaanuuni afartan xubnood ayaa loo qaaday codka baarlamaanka waxaana ogol ugu codeeyay afartan iyo saddex xildhibaan saddex xildhibaan a ay diideen labana waa ay ka aamuseen sharci helidda garsooreyaashan afarta ah waxay muujineysaa in maanta puntland ay soo dhamaystirtay dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ooay yeelato dowlad goboleedkaasi puntland sidoo kale kulankii maanta ee baarlamaanka puntland waxaa la horgeeyay laba ajanado oo kale oo ku saabsan xasanadsiinta ama ansixinta lix wasiir oo ka tirsan dowlad goboleedka puntland wasiiryadaas maanta la horgeeyay baarlamaanka puntland waxa ay kala ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda puntland cabdi faarax juxa وسيرك وسارد قرشين تبنتلان محمد سعيد محمد فرولي وسيرك وسارد دا عدالة ديار مهد تا محمد عبد الوهاب أحمد وسير دولها وسارد عبد الرساق عمر إسماعيل وسير دولها مدحتوية دا بنتلان عبد الفتاح محمد عبد النور وسير وسارد دا حنانة دا حولها إمام الكا بنتلان محمد عبد الرساق ضيب حبناها الناس وسير دا أه أي اللور بارلمانكا بارلمانك قادين golaha wasiirada ee puntland waxaana xubnahaasi u codeeyay afartan iyo shan xildhibaan laba xildhibaan oo keliya ayaa ka aamusay afartan iyo todoba xildhibaan ayuuna ahaa fadhiga guud ee baarlamaanka puntland sidoo kale kulankii baarlamaanka puntland ajandaha kale ee maanta la horgeeyey oo lagu ansixiyey waxa uu ahaa xasanadsiinta laba xubnood oo ka tirsan guddiga sare ee maamulka garsoorka xubnahan ayaa kale ah garyaqaan suleymaan sheekh cabdulaahi maxamuud oo ah xubin guddiga sare ee maamulka garsoorka iyo galyaqaan cabdiqani marixirsi oo ah xubin guddiga sare ee maamulka garsoorka waxaana xubnahan maamulka garsoorka ogol uga codeeyay afartan iyo toddoba xildhibaan kulankii maanta ee baarlamaanka puntland ayaana waxa uu ahaa mid xildhibaanadu ay cod qaadis ku sameeyeen ilaa iyo saddex ajando oo kala duwan islamarkaana ay ku wada ansixiyeen salebaan xaaji axmudraage somaali cabal muqdisho